بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسان داوود ميل والبوة جوكتيد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة دي عرما سردونك أنا ومحمد عيسى مرع دايا كل سعسين يا دقيقة دا سو سعودة إن شاء الله والحي لباتن كبشة تضبا سنة كلباتن لباتن اللبو قدب دا قيبتان أنكو فلانقين دونا وحاكم دا معلومات كسابسا جنتالها إفين دونا هودا ودما دا عربتا دقال كشنت جهاءها أو دولة دا إيران أي كوقا دا كريس إسرائيل واسم حي قوبها دولة دا إيران أي كوويرر كريس إسرائيل محيس يهين شنت جبهدود دو إيران أي أذيك سنكرتو قاب نوعي أيو أولي عكرا يا ورر كإسرائيل يلد مع سنتهاي حرمها نيوكلير كي دولة دا إيران سيدا أيس دولة دا إيران أرنتاني كي جوابي دونتا فلانقيني معلومات غارهاني دو كسابسا سيدا ودما دا رير قلبات كي أغوغول دا ريستين إني قدوميان روش كي يقضب كلي أيان قيبتان كو فلانقيني يا كسو دوو مركلي مرا عد الشو فلان لايك سار موقال كا كدي بارك تدا دا قدب كو كسو جيتا لانو داك صاحب بدا دا آد بادو مها سنتهاي وعن كوهر ماري دونا وربحين تا غارهاني دا كسابسا قرشا إسرائيلي دوني سيوني كو ويرارتا إيران إيا دقال كشانت جيها إيا كل عكرا يا إسرائيل وربحنتان وحان كوغلو وذاقي دونا معلومات كو سابسان قرشا إسرائيلي كو دوني سيوني ويرار لنكا هو دا إيو أغو قادو حرماها نيوغلير كي دولاد دا إيران دقال كاللافلان كرو إنو كاقر حشان جيهو أو كالدوان إيا قانتال لدو أغو بادان إفتيمين كرايا هو دا ودما دا عربتا inta badan dunida indhaha waxay ku haysaa dagaalka u dhaxeeya Ruushka iyo Ukraine haddana waxa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya walwalka laga qabo inuu dagaal kale oo xoogan uu ka dhaxqarxo mandiqada bariga dhexe Israa'il waxay aaminsan tahay in la gaaray saacadii ugu dambeysay iyo xilligii talaabada ay qaadi lahayd waxaanay qorsheynaysaa inay qaado weerar ballaaran oo dhanka hawada oo ay ku duqeynayso xarumaha nuclearka ee dawladda Iran Tehran iyadana dhankeeda waxay qorsheynaysaa hadii weerar uu kaga yimaado Tel Aviv inay furto shan dagaal oo ka qarxi karaya shan jiho oo kala duwan kaasoo ka dhana maamulka Israa'il 22kii bishii May ee sanadkan Israa'il waxay soo gabagabeysay mid ka mid ah dowladoshii military-kii ugu weynaa ugana muhiimsanaa abid dowladoshkan waxa ka qayb qaatay boqolaal ka mid ah diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan sidoo kale waxa ka qayb galay ciidamada qaaska ee commandoska ciidanka military-ga iyo kuwa kaydka dowladuskan waxa lagu soo bandhigay qaababka kala duwan ee suuragalka ay tahay in Israa'il ay u fuliso weerarka ay damacsantahay inay ku qaado gudaha dalka Iran sidoo kale waxa lagu soo bandhigay qaabka ay Tel Aviv ula macaamili lahayd hadii ay dhacdo inuu qarxo dagaal kaga furma shan jiho oo kala duwan oo kaga iman karaya jabhada taageera ka helaya Iran laakin su'aashii isweydiinta mudan waxay tahay maxay yihiin shantaasi jabhadood qaab noocee ayuu u dhici karaya weerarka Israa'il ee la damacsantahay xarumaha nuclearka ee Iran sidayse Iran kaga jawaabi doonta intaasii oo dhana waxa ka sii muhiimsan goorta uu bilaaban karaya dagaalka la saadaalinayo koow sida lagu daabacay wargeys ka soo baxay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo The Hill jabhadaha dagaalka ugu furmi karaya Israa'il waxa ugu horeeya dhinaca Lubnaan halkaas oo ay joogan xogaga Hezbollah oo taageera xogan ka helaya dawladda Iran sidoo kalena gaashaan u ah isla markaana haysta in ka badan boqolaal kun oo gantaalo sidoo kalena aan ka labalabeyn doonin inay dhanka Tel Aviv ay u ridaan gantaaladaasi hadii sidaasi ay ka dalbato dawladda Iran sidoo sheegay wargeyskaasi dagaalka Israa'il uga furmi karaya dhanka jabhadaha Lubnaan waxa laga yaabaa inuu u ekaado midkii 2006 dhexmaray labada dhinac markaas oo Israa'il burbur aad u xoogan ay u geysteen qayb ka mid ah Lubnaan jabhada labaad waxay noqon kareysaa marinka Gaza oo ururka Hamas ah ururka Hamas waxay isbeeyse leeyihiin Hezbollah iyo sidoo kale dawladda Iran waxaana horay marar badan ay isku weerareen Israa'il iyadoo dhowr jeer weerar ku qaaday jabhada saddexaad waa dhanka Suuriya halkaas oo Iran ay ku leedahay saldhigyo military oo dhowr ah Israa'ilna waxay diyaar u tahay inay burburiso ay duqeymay ka fuliso saldhigyadan xitaa saldhigyada ciidamada dawladda Suuriya inta badan ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Suuriya kama hortagaan Israa'il inay duqeymo ama ay waxyeelo ay u geysato xarumaha dawladda Iran ee gudaha dalka Suuriya ku yaala maxaa yeelay Tel Aviv waxay go'aan dhexdhexaad ah ka qaadatay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine sidoo kalena waxaa jira heshiisyo isfahamyo hoose oo u dhaxeeya Moscow iyo Tel Aviv jabhada afraad waa Iraq halkaas waxaa ku sugan maleeshiyaad Shiica oo taabacsan Iraniyiinta waana mid ka mid ah jabhadaha Israa'il ay xisaabsatay waxaana suuragal ah inay sidii roobkii oo kale gantaalay iyo diyaarada drones oo isqarxinaya ay ugu garaacaan dhanka Tel Aviv hadii uu qarxo dagaalka u dhaxeeya Tel Aviv iyo Tehran jabhada ugu dambeysa waa daanta galbeed iyo xitaa gudaha Israa'il halkaas oo xulafada Hamas iyo Iran ay ku sugan yihiin waxaana Israa'il ay aaminsan tahay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka sidoo kalena waxay qayb ka tahay jabhadan meelaha xisaabta ku darsatay xukuumadda Tel Aviv waxa kale oo qayb ka ah dowladoshii military ee soo gabagabobay 22kii bishii May ee sanadkan
qorshaha Israa'iil ay doonayso inay ku weerarto Iran waxa ka horreeya sida la sheegay weerar gaadma oo dhanka hawada iyo dhulka ah oo ay ku qaadeysa jabhadahan shanta iyadoo inta weerarkaasi uu socdo dhinaca kalena weerar dhanka cirka ku qaadi kareysa xarumaha nuclearka iyo goobaha xasaasiga ee Iran waana qaabka Israa'iil ay doonayso inay Iran ku weerarto sidoo kale qorshaha Tel Aviv waxa kamida in dhinacyada dhulka ay ka weerarto Iran taas oo ku xirnaan doonta falcelinta ka imaanaysa dhanka dawladda Iran haddii aan ka jawaabno su'aashii sida ay u ekaan doonaa falcelinta Iran iyadoo aan ognahay in Iran gacmaha aysan ka laaban doonin haddii Israa'iil ay duqeymiso xarumaheeda nuclearka waxa hubaala in dawladda Iran adeegsanayso gantaalaha balaastikada ee ridada dheer oo ay beegsan karayso goobo badan oo xasaasi ah kuna yaala bartamaha Israa'iil hogamiyaha ururka Hezbollah Hassan Nasrallah marar badan wuxuu ku hanjabay in haddii Israa'iil ay weerarto Iran aysan gacmaha ka laaban doonin gantaaladoodana ay sidii roobkii oo kale ugu daadan doonaan gudaha Yahuuda sidoo kalena hoggaanka Hamas ayaa sidaasi si lamida ku hanjabay jabhadahani dhowrka jihada haddii dagaalku uu ku furmo gudaha Israa'iil waxaa ku adkaan doonta inay ciidankooda ay hal mar ee dagaal ay wada galaan oo ay ka galaan dhowr jiho xilli Tel Avivna ay ku adkaysanayso inay awood ay u leedahay la macaamilka xaaladaas gabagabadii inta aanan gudagalin jawaabta xilliga dagaalka uu qarxi karayo haddii aan qaymayno aragtida dawladaha carabta iyo maraykanka washington waxay u muuqataa mid hadda aanan diyaar u ahayn in la weeraro iran maraykanka ma doonayo in saldhigyada uu ku leeyahay bariga dhexe ee qatar ay la kulmaan ama ay bartilmaameedda u noqdaan gantaalada iran sidoo kale maraykanka ma doonayo in dagaalka uu ballaarto uu noqdo dagaal ku sii fida dalal badan oo madiqada ka mid a dhinaca kale haddii aan u soo laabanno xilli dagaalka uu qarxi karayo dagaalka Israa'iil iyo Iran khubaradu waxay qabaan inuu bilaaban karo mar walba oo ay Tehran ku sii dhawaato inay samaysato bamka ugu horreeya ee nuclearka iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Iran ay dhowr bil oo kaliya u jirto inay si rasmi ah u samaysato hubka wax gumaada ee nuclearka sidaasi oo kalena dowladaha carabta waxay baqdin weyn ay ka qabaan in hawadooda ay qariyaan gantaalada ka imaan karaya dowladahan shanta jabhadood ee kala duwan ee taageerada ka helaya Iran waana taas sababta loo yiri gantaaladaasi waxay iftiimin doonaan hawada dalalka carabta sida ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybta hoose aragtidaada ku reebaad baad u maasantaa markaana aan eegno sidee ayay reer galbeedku ugu guuldareysteen inay go'doomiyaan Ruushka inkastoo ay sii kordhayso xayiraadaha reer galbeedka ee ka dhanka dowladda Ruushka haddana shirkii saddex geesoodka ahaa ee madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin uu kaga qayb galay gudaha dalkaasi Iran isla markaana isugu yimaadeen dhiggeysa Turkiga iyo Iran waxa uu tilmaamayaa arrin gabi ahaanba ka duwan oo murugo leh oo ah in Ruushka taageero xoogan uu ka helay Shiinaha iyo Iran iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo saameyn ku leh mowqifkoodii dhexdhexaadnimada ay qaateen taasoo ka dhanaa xayiraadihii ka dhanahayd xukuumadda Moscow sidoo kalena Ruushka ayaa taageero ka helay Turkiga madaxweyne Vladimir Putin waxa kale uu bixiyay tilmaam cagaaran oo muujinaysa inuu ogolaaday inuu haruurka ka soo go'o beeraha Ukraine laga dhoofiyo dekedaha waaweyn ee ku yaala gudaha badda madow waana heshiiskii ugu weynaa ee u dhexeeya Moscow iyo Kiev tan iyo markii Ruushka duulaanka ku qaaday 24kii Februari gudaha dalkaas heshiiskan oo ay ka wada hadleen Ukraine, Turkiga, Ruushka iyo qaramada midoobay wuxuu dejinayaa qaabka dib loogu soo celinayo shixnadaha galleyda ee badarka wuxuu dejinayaa qorshaha ama qaabka dib loogu soo celinayo shixnadaha badarka ee dalkaasi Ukraine oo loo dhoofiyo caalamka heshiiska wuxuu dhigayaa in la sameeyo xarun dabagal oo ay ka shaqeynayaan saraakiil ka socota qaramada midoobay kuwa ka socda Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale Ukraine xaruntaas oo ku taala magaalada Istanbul si ay ula socdaan isla markaana isugu dabiridaan marinbadeed ammaan ah oo badarkaasi lagu dhoofinayo faafaynta heshiiskaasi si degdeg ah looma soo saarin balse mas-uuliyiinta Ruushka waxay horay ugu sii adkaysteen in maraakiibta dowladda Ukraine ee shixnadaha badarka ka dhoofinaya ay kormeer ay ku sameynayaan ciidamada badda ee dowladda Ruushka iyagoo ka baqaya in maraakiibtaasi loo adeegsado in si qarsoodi ah hub loogu soo raro sida ku cad nuqulkii ugu dambeeyay heshiiska ciidamada dowladda Turkiga ayaa loo xilsaaray hawsha baaritaanada maraakiibta Ukraine ee imaanaya dekedaha ku yaala badda madow ee dalkaasi Ukraine qaramada midoobe ayaana la doonayaa inay door weyn arrintani ka ciyaarto si kastaba ahaatee Mikhailo Podolyak oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Ukraine Vladimir Zelensky ayaa beeniyay jiritaanka heshiis farsamo oo toos ah oo u dhexeeya dalkiisa iyo Ruushka taasi badalkeedana waxa uu sheegay in labada dal heshiis isku mid ay la saxiixdeen Turkiga iyo qaramada midoobay taasina waxa la sheegay in qayb ka ah qorshaha ay wadamada reer galbeedka ugu fashilmeen inay go'doomiyaan dowladda Ruushka dhinaca kalena hogaamiye diimeedka Iran ayaa waxa uu eedeen dusha kaga tuuray ururka gaashaanboorta NATO isagoo ku sifeeyay in isbahaysi qatar ay yihiin waxa intaas uu ku daray in reer galbeedka gabi ahaanba ka soo horjeedaan in Ruushka uu noqdo mid madax bannaan oo xoogan
isagoo ka hadlay shir madaxeedkii saddex geesoodka ee isugu yimaadeen Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale Iran ayaa waxa la sheegay in uu si weyn kaga soo horjeeday talaabooyinka wadamada gaashaanbuurta NATO ee doonayaan inay ku go'doomiyaan Ruushka intiisa kale. Dadka indhindhay arrimaha Ruushka ayaa aaminsan in shir madaxeedkii Turkiga Iran iyo sidoo kale Ruushka dhexmaray uu muujin karayo doorka reer galbeedka ay ugu fashilmeen inay xukuumadda Moscow ay gabi ahaanba ay go'doomiyaan. Waxa kale oo muujinaya in Moscow wali ay dalbanayso wadamada bariga dhexe door firfircoon inay ka qaadan doonaan gobolka, taasoo ka soo horjeeda rajada reer galbeedka ee ah in gobolka gabi ahaanba uu kaga baxo mashquulka dagaalka ee dowladda Ukraine. Xisadda dawladda Ukraine waxay ahayd mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee la isugu soo dhaweeyay Tehran iyo Moscow, maadaama labadooduba ay ku hoos nool yihiin xayiraadaha reer galbeedka. Falanqayntii siyaasadda ee arrimaha sirdoonka qaybtan waa naginta falanqayntan tan xigteen taan ku kulmi doona nabadgelyo.